maalmaha kamid ah nabiga sallallahu alayhi wasallam wuxuu u yeeray mucaad oo wuxuu ku yiri wallahi innii la uxibuk, mucaadow wallahi waan ku jeclahay, laa tadacanna dubra kulli salaatin an taquula allahuma cinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah walaalahayna dis jecel meel adunka ka joogtan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Arbaco walbiyo, duco cusub, duco gaabanoo aad u qiimo badan oo aan ka qaadanayno kitaabkeeni qiimaha badnaa la dhahaay maalin walba farxad. Ducadan waxaa inoo warinaya Abu Hureyra, xadiidkan waxaa jira Mucaad ibn Jabal warinaayo, labadaba waa saxiix. Beejka 67 ayay ku jirtaa, walaali screenshot ka qaadanaya. Maalmaha kadib nabiga sallallahu alayhi wasallam wuxuu arkay saxaabiga saaxibkiisa Mucaad, wax ugu horreeya ku yiri ma taqaanaa, wallahi innii uxibuk, mucaadow wallahi waan ku jeclahay. Allahu akbar. Nabiga sallallahu alayhi wasallam wuxuu ugu hormariyay duca mucaad waa ku jeclahay, wuxuu rabaa qalbigiisa inuu soo jiisto. Nabigana sallallahu alayhi wasallam saxaabtiisa aad u jeclaa, wallahi innii uxibuk mucaadow. Tayib, hadday jeceshid wuxuu laa tadacanna dubra kulli salaatin, salaad walbo gadaasheeda ha ka tegin inaad tiraahid ducadan allahuma cinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Ducada saddex qeyba ka kooban tahay. Qeybta koowaad marka waxaa waaye riwaayo kale wuxuu leeyahay atuxibuuna an tajtahiduu fi ducaai, ma jeceshaan inaad ku ijtihaadaan ducada, si fiican ugu ijtihaadaan, ma jeceshihiin ha ducadan ku ducoysta. Saddex qeybay ka kooban tahay ducadan, runtii waa ducaad u qiimo badan waaye. Wuxuu leedahay qeybta kood allahuma ilaahayo, wax duco walba waxay ku bilaabataa rabbi allah allahuma ay ku bilaabataa, ducadan waxay ku bilaabanaysaa marka allahuma. Tayib, kadib waxaa leedahay acinnii, ilaahayo igu kaalmey, hadduusan ilaahay ku kaalmeynin wax ma qabsan kartid. Allahuma acinnii, ilaahayo igu kaalmey, maxaa lagu kaalmeynaa? Allahuma acinnii calaa dikrika, inaan markasto ku xuso, wa shukrika, inaan markasto ku mahad celiyo, wa xusni cibaadatika, allahuma cinnii calaa dikrika, macnaheedu waxa ilaahu markasta inaan ku xuso. Salaada subax inaan soo kaco, dadkii salaada subax ku adagto kale ducadan aqriso, dadkii cibaadada ku adagtahay soonku isniin iyo khamiis soonkeeda kugu adag ku ducoyso, qur-aan akhriska kugu adag ku ducoyso, duco kasta kugu aday jirto ducadan ku ducoyso. Allahuma acinnii, ilaahayow igu kaalmay markasto inaan ku xuso. Maxaa kaloo lagu kaalmeynaa? Allahuma cinnii calaa dikrika wa shukrika, caafimaadkaan ay siisay, khayrkaan ay siisay, muxaadarada aad dhegeysanaysid nicma min allah waay. Waxaa leedahay marka ilaahayow igu kaalmeeyey inaa igu kaalmeey inaa markasto ku xuso kuna mahad celiyo, caafimaadu ilaahay ku siiyna ugu mahad celisi, indhahaan ilaahay ku siiy ku ugu mahad celi, dhegahaan ku maqlaysid ugu mahad celi, hidaayadan ugu mahad celi, qur-aanka aqrinaysid ugu mahad celi, wanaag kasta samaynaysid ilaahay ugu mahad celi. Allahuma cinnii calaa dikrika wa shukrika, maxaa kalo wa xusni cibaadatika, si fiican inaa ilaahu ku caabudo. Fiiri meeshan cibaadaba wa kasrat cibaadatik madhin xusni cibaadatik, cibaadada runta ee waxaa waaye uu ilaahay aqbalaayo, kow wax kastaa samaynaysid ilaahay dartiisana u samaysid, haddii luqluuq kaa gasho waa kaga dhammaatay, wax walba ilaahay dartiisa u samey. Labo lagaga baahan yahayna waxaa waaye sunnada nabiga sallallahu calayhi wasalam inay raacdo, wax iskama alifan kara aniga, laana cibaadada waxaa waaye ilaaha ugu dhowaana, sidee ilaaha ugu dhowaanaysa, ma lagu waxyoodi maya, yaa kuu sheegay hadda meelaan fariista waxaan dhahay habeenkii 150 mar qul huwallahu aqrina, sax miya? Qalad waaye, qul huwallahu in la aqriyo way fiican tahay, laakiin su-aasha meesha taalo waxaa waaye waay 150 aga dhigtay, waay maalin walba aga dhigtay, su-aashaas la weydiina jawaab waay samay, ha samaynin, laakiin habeen walba laa ilaha illa allah waxdahu laa shariika lahu lmulku lahu lxamdu calaa kulli shayin qadir, 100 mar inaan dhaho sax waa, waay nebiga ii sheegay. Habeen walba intaan siixane subxaana allah 33, alxamdulilah 33, allahu akbar 34 inaan dhaho sax miya? Ha, yaa ii sheegay nebiga. Duco walba marka nambar iyo waqti leh waa inaad ka haysatid atharkaasto nebiga sallallahu alayhi wasallam ay kaaga sugnaato waay. Fadlan ka faa'iidaysa ducadan way qoran tahay, bolaala kitaabka haystane biijka 67 ka helaysaa. Ducadan waxaa waaye allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik, jannada allah nuu kulmiye, aamiin. Jazaakum allahu khayran, baraka allah fiikum, dembiyinkiina allah dhaafo, jannada allah nuu kulmiye. Fadlan ka faa'iidaysa ducadan oo aqriso, maalin walba aqriso, ka faa'iidayso xifdi, faa'iidada ka hesha noo soo qor. Midda ugu dambeysana waxaa waaye bakhiil ha noqonini, walaalaha kale la sii sheergarey, wadaallu cala alkhayri ka faacili, qofka markuu wanaag sameeyo wuxuu helaa ajirka qofka sameeyeyo kale ayuu helaa. Ku dadaal inaa heshid ajir oo adiga aadan shaqaysanin.
قف أفرس أجركيس له قف محاضرة أو قدبسي دعانا وحفظي وكد عويستي مركز وح كسوه له أديجن واهلي سأكون تلاقي التاس زاكم الله خير بارك الله فيكم جنة الله نوكل ميو وإنه أربعة صوصعته يدعك الله سب أنك قادنينه كتاب كينه بارك الله فيكم هيلو بنسي شرقريسيد حفظي سيد ولا لها كان أسيقد بسيد وحفا إذا نوصقر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.